بوست كارد أنا نكهية جامعة مصورة من ولا دينون مصورة من فهمت مركا مشكلة ده حاجة هو جاي من تيا من نجح حلاوة مركا أفتحني مالك صدور جوايا قعبرة ما سكو أدسي أو مجران إن سكو ديرك أم علاضها عن قيب كأه ما كأنت بولشدة وقت سميسي وجرا وجرهان أو وحا كميت هاي محل هاي أسان وحي سوبي سامانتي إن اللي يرى بدن ونقدان طول لو أديك شد علاضة طبعا دياس بردين وحي ودان لقالة دلكين وحا كجست لقالة الآن marka waxay noqonay in ayaga la dhageysto oo waxa ay sheegayaan iyo culadaha ay hurunayaan ay u noqdaan laf dhabar waxa ay rabaan fuliyaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha u qaxay maanta intooda badan arimay qabiilkii meesha la tageen qabiilkii ee meelaha loo qaxay ee qoxontii ku yihiin ama dalalka ay joogan qabiilkii la joogan een qabiilkii ay ku dhaqmaan sida halkan ay looga dhaqmo qabiilka oo macnaa qabyaalada uga jirtay ay wadamada ay joogaan qabyaalada ugu macnaha uga jirta oo waxa ay sheegayna fiyuus badan haysto jahil waa xaqiiqda mid aan macnaa dhamaantood ma aha dad wax bartay ku jira dad wax barto ma diidani laakiin majority ka fiirnaa qof walba maan tiktoker waa jahil xaqiiqda mid aan adi akoon ma leeyahay tiktoker mali walaal laakiin de ma aha wax hada hubigeegan ma balin marka gaartaa jahil noqonay ma isticmaala ya maya ustaad ma lahayn asanar fi aanu ee ku isaashay wadan ka tagay waa dad mutaqaana ayagu way meeshan ka tagay xaga tagay wax bartay waa faansan marka maqul ma aha nin oday oo lehdana masanjir inuu mutaqaana qayb qaato ulad iyo mutaqaana inuu lacag ka bixiyo laakiin ku yimid meeshan ka tagay wax laga yaabaa qofka inuu ka tagay tumugisan ugu dambeeyay oo xaga uu tagay weli uusan hataa luqadii baranin shaqoosan helin oo ciir si qaadanayo habuusan qabaneynin de qofka duusan qaban laga yaabo marka inuu waqti heeso soo waqtigaas faraaqada qofka waxa laga yaabo marka inuu Facebook soo fadhiiso ama TikTok soo furto kadibna ma taqaana oo meeshii uu ka bilaabo inuu dadkii ahaayo inuu qabiilada kiciyo ee dadkii isku diro waxaa jiro gaab ama firaaq weyna jiro oo waxaana firaaqaas sababaya in adduunka waxaa jira channels lagu wada hadlo oo lagu doodo dalkeenu sida u burburay ilaa hadda lama helin madalo aragti wadaag ah oo qolo kasta waxay ay soo bandhigi lahayd ay soo bandhigto ninka oo nabadoonku ku ah asiga dagaalka ma galaayo laakiin wuu oryaaminayaa adoo dhalinyaro ah laga yaabo inaad xataa wili hal cunug dhalin inaad dagaalkaasi gasho oo ku ayaan daro inaad haddaa dhalinyarada ay diidaan anaga ma galayno adiga wiilkiisa xataa kama mid ahaan adigii inaad gashid berin hooyada ay uyso walaalasha oo adnaa gablantid haddii aad diidid dhalinyarada dhan ay diidaan dagaal ma dhihi lacayn dada moogtahay wax badan sawir badan socota waxaas qarash ku socda dhaqaale ku socdaan dhaqaalahaasi inta badan diaspora ku yimaada dalka dibadda ku yimaada sawta oo dad meesha kaliya resource-ka oo dadku u noqonayaan dhaqaalihii marka ay livelihood-ka rabay inuu moogta iyo horumarka uu qayb ka qaato markii laga hadlayo qurbi joogta waddanka ku soo laabaneysa dhanka positive-ka anagoo ka fiirineyno markii waddanka ku soo laabanay waxay la soo laabteen ayagoo leh xirfado iyo maxal aragtiyo caalami ah laga rabo inay waddanka caqabadaha haysto oo ah ayaga maadaama ay yihiin dad dhaqaale leh ardaydu waddanka wax ku baratan ay yihiin kuwa cilmiga hayaan ogna wacyiga waddanka ka jira iyo dhibaatadiisa inay isku garabsadaan oo ay ka hadlaan dhibaatadan sida loo xalin lahaa qofka Soomaali joogo guriga loo gadaa si dalka dibadiisu aado kan dibadda joogana lacag uu soo dirsanaa si inta uu wagato marka dad korti jahwareera lagu jiraa oo iska dawareersan yahay laakiin hadii dadka dalka joogo ay aaminaan meeshaan meel ka fiican inaysan jirin oo ay dareemaan dadkii 30 sano 40 sano maqnaa waxay u soo noqonayaan waxa waxa wanaagsan meeshaan ku heysatiin idinka dadka idin iimaanayo iyo saameyn idin ku yeelana waxa wanaagana ka qaata wixii kiiska su'aasha hadda weydiisay door bil koor afar bil koor ee kiiska saxalisay maxkamadda gobolka Banaadir aan wax soo afjartaba kiiskaas hadda laakiin waxa hal cilad ah jirto geemkan oo imaam oo muxuu ah challenge qabiilka lagu ciyaaray halka cilad bisle ku hartay TikTok asaga laftiisa hurinta culadaha qayb ma ka yahay door muhiim ah oo kale yahay gaar ahaan muxuu ah waxaas ay sameeyaan
dhibaatooyinka haystana waxa waa koogi oo waxa naga qaldanba ma dhicin waligeed qof Soomaali ah in qof walaalkiis uu dilo meedkiisa uu ku dul istaago laakiin bariyahan dambe waxa aragtay social media qofka soo wax uu ka raadinayo ay si jirin inuu ku dul istaagay iyo dadkii qaar inay publicly ugu faanayaan in qubkan iyo waxaan in dadkoodi u soo dhiibeen in badan la soo dhiibay markaa waxaan isla yahay aniga technology iyo diasporadii oo leftigood mentality-goodi wili ay aan dareemin dalku wax ka jiro inay wax badan oo dhibaato ay ka shaqeynayaan laakiin waxaan halmidan ku darsan lahaa markaa in hadii بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن داود يال وحن هاي علي عمر كوسو دوادا برامج كا دودا شبيلة وتضبات كي بمانت وكلا داودتان وتضبات كي شنات او حريرة او دودا نان كاها لينو حالين تخلافات كي يدجنتا على ذاك كا دحية بلشيدة الصوماليين دور كي كلين هين بهوين تكال دون اما غيبها كلا دون اي بلشيدة تضبات كانو حان كاها لينا دور كا دد كدال كا كوسو لابان اي قرب جوكتا اي كلين هين حالين تخلافات كي يدجنتا على ذاك sidoo kale qaybaha dambe waxaan kaga hadli doonaa qalinta wax baratay ee aqoonyahannada ah doorka ay ka qaadan karaan ama kaalinta ay ku leeyihiin in xalinta khilaafaadka qayb ay ka qaataan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka iyo howlwadeenada guud ahaan jaamacadda Himilo oo suurtagelisay todobaadkan in doodan ay qabsanto gudoomiyaha Ustaad Fagaase Cabdikariim Fagaase iyo Cusub Leen Fitaax labadooda baad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan inta garabka geysatay sidoo kale aan u mahadceliyo dhalinyarada aqoonyahannada ah ee wax ka barata dalka gaar ahaan jaamacadda Himilo ka soo qalin jibisay qayb ka mid ah hadda ay bartaan oo hoolkan maanta la jooga aad baad u mahadsantihiin door baan idin siinayna inaad qayb ka qaadataan commentskiina ama aragtiyadiina iyo su'aalihiinana waad ka qayb qaadan doontaan oo doorka ugu weynba idinka ayaan idin siinayaa yaan ka tagin waxaan u mahadcelinayaa panelka maanta oo inala joogaan mudane maxamed Abdi Jaamac Maxamed Qaran oo ka mid ah aqoonyahannada Soomaaliyeed arrimaha siyaasadana darsa dhinaciisa kale waxaa fadhiya Maxamed Maxamuud Talakis oo isna ka mid ah dhalinyarada dhawaan galka ay wax baratay gaar ahaan dalka dibadiisa wax ku soo baratay horba joogtana xog badan markaas ka haya doodeen aan u mahadceliyo dhalinyarada kaamirooyinka inoo hagay Cabdi Fataax Cabdi Najib iyo waliba Cabdi Nasir Socdaal soo dhawaada daawadayaal doodeen ayaan gudageli doonaa qaybaha hore su'aalaha waxaan ku bilaabi doonaa panelka kadibna idinka idin soo celinayaa si doorkiina markaas aad u qaadataan wax ku oolka ah arrimaha qurba joogtaan ka bilaabo qaran oo mudane soo dhawo mikrofoonka qabsa maxay kuula muuqanaysaa door intee la'eg ayay ka qaadan karaan xalinta khilaafaadka dadkan loogu yeero qurba joogta laakiin dalka dib ugu soo laabanaya bismillaahir rahmaanir rahiim goorreen waan salaamayaa waxaan salaamayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka daawadayaasha Soomaaliya TV ga Shabeelle halkaas ay joogaan haddaan u galo su'aashaada marka aan ku hadlayno waxa ay xaqabadka ay ka geysan karaan ama waxtarka ay ku soo kordhin karaan diasporada dalka dib ugu soo noqday ee diasporada ay khilaafaadka dhanka khilaafaadka marka la yimaado saameynta ay ku yeelan karaan waxaan is leeyahay way ballaaran tahay seen ognahay dadka diasporadu dalkan waa marka la fiiriyo financially waa dadka uu ku tiirsan yahay marka la yiraahdo dhanka dhaqaalaha aad buu tirsan yahay dhaqaale badan ayaa ka soo gala dalka oo ay lacag badan ay dalka soo galiyaan taas oo ay ku saameyn karto ku saameyn karaan khilaafaadka iyo xalintu ay ku saameyn karaan sababtoo inta badan khilaafaadka dalka ka dhaca ama markaan inta badan conflict-ka dalka ka jira markaan fiirino oo dhanka siyaasiga iyo dhanka kale bulshada markaan fiirino wale bulshada saameyn ku leeyihiin oo dhaqaalaha ay dalka soo galiyaan ayaa laga yaabaa inuu saameeyo oo loo isticmaalo khilaafaadka dhacaya sidii maartay loo hurin lahaa oo kale
وقيبي كان أول كرتا سيد لود مين لهنا قيبي كان أول كرتا لا بد نعبه لا بد نعبه لا بدك سنكره ميدا سو ميدا لقاله ها مركا محاس لي سامين أي كل يهين قيبوين إنك قادن كران خلافات كدلك أيو مقتاي إن د دشنتيس محمد عاد بعد ما سنتع تلكس إيجوريجي مظن محد كدرسا دت كان دلك دب وصل الله بنا أما قرب جوت اللي يراه دورك أيك قادن كران حلنت خلافاتك أما سكلا محمد مركو قل جايبه لا بدري نعو كتر مامي أركت هذا وح كدر نورين مركو روا حنوم هذا علنا يا تي في الشبل مركو لبعض جامعة برنامج كمان توست غرينيس هيميلو يو أرديدا طبعا سندريم وكلية السياسة دا أرديدا ما أنت مشان نوف ديسو يدمان بهذا كامير ما ندا رنتي عدان أقول قلو سؤالش أنت عن جواب تتوس وابارين إن طبعا نورته وأنا عن قيحنا أرتوره إن كونفلك تيجا سومالي كجرو محبيس وهمانت طبعا سان كور قبنو بلشيدا سوماليات مركي أي سند أنت سند دولد نمدهيلين وحاس كجري ما دام دتك حوللي وبدينهن ببلشين كسومالي دا بيرلين أي جيران إن داقسمها يو ريسورسيجا يو وحابدن لسكو يسنجري een gumistihiina boundaries uu sameeyay xuduudo oo dadkii uu sameeyay een dabcan dawladnimo aan helnay laakiin khilaafka ugu badan ee hadda ay diasporadan ay ku abuurantay waa markii 1991 dalka burburka uu ka dhacay diasporada maanta aan ka leeno ma ka qayb qaadan karaan amniga ma ka qayb qaadan karaan dib u heshiisinta markii abuurmeer toor waa 1991 wixii ka dambeeyay dabcan waxaan isleeyahay aniga een diasporada een sodonkii sano ee dalka burburka uu ku jiray ee qoysas badan oo Soomaaliyeed een livelihoodkooda ama qotulmiyoomkooda iyo arday badan oo wax baratay dabcan waxa ay gaalaf dhabar u ah ee laakiin san dreamino maryahan dambe waxaan isleeyahay kaalintii ay ku jiri jireen sodonkii sano ay ahaa inay wax qabtaan oo dalku wax ku soo celiyaan meesha inay ka sii baxayso san dreamino طبعاً أولادها بريهان كسعودة دلك وديقى أنه ذاك ورقة من قبل كستو دقالة ماانت كسعودة مركا فيري سيدتك إيو سيده هوسو ديواسك ورقة من واسأب قروبية دا العقاها لغا أرورينا يو إيو أولادها لغا هورينا يو طبعاً وحاورتو ركو دادك دياس برا دي بدا جيرو مركا وحان إسلاي هاي كالين تي واناكسينيد كجوري جيرين een wax dabcan waxa loo eedeen kara oo maadaama dadkii power kale isku haysto oo nidaamkan hada dawladnimada ama deegaanadii wixii qol kasta ninkiisi dibada jiray maadaama technology uu yahay available in qol kasta qoladeedii dibada jirtay oo cabanayso halkii la iska taagulayn jiray waxbarashadii iyo abaaraha markuu waxaan isleeyahay aniga saameenta diasporada mid taban iyo iyo mid togan labada way leedahay laakiin sanadahan dambe waxa nagu soo badanayo dhibaatooyada inay colaadaha horinayaan negative kan nagu soo badanayso way maxamed qaran igu celi maxamed aragtidaas bal ka waran waxa la yiri talanka subax uu yiri xilliyadii hore waxay ka qayb qaadan jireen in samata bixinta dalka iyo colaadahi in ay dajiyaan laakiin xilliyadan technology-ga uu batay qabiil kasta calan uu yeeshay degmo walba iyo tuulo walba calan gooni ah loo sameeyay gruubyadii iyo kicintii badatay saa darteed qaraankii iyo dhinacii kale waxay u wiciyeen in colaadahi la sii guriyo aan kugu dar ee xilliyadan hadda u dambeysa colaadaha dalka aad bay u tiro badan yihiin sanadihii u dambeeyay weliba sanadkan gobolkiisa dagaal baa ka socda shabeelada hoose dagaal ka socda gada dagaal ka socda shabeelaha dhexe wax ka socda galgaduud baa ka socda mudane waxa qayb ka uu yiri qarashaadka ay bixiyeen qurba joogta aragtidaada bal ka qori haddii aan aragtideeda ku daro aragtidaas arrintaas waa arrin sax ah een maanta maanta dhaqaal wax hort wax kas waxay ku socdaan waa dhaqaale soo ta dagaalada dhacaya een ris waxay ku socdaan waa qarar dhaqaale ku baxaya hoba la gadaya een dadada moogtahay wax badan sawir badan socota waxaas qarash ku socda dhaqaale ku socdaan dhaqaalahaasi inta badan diaspora ku yimaada dalka dibadda ku yimaada soo ta dad meesha kaliya resource ka dadku u noqonayaan dhaqaalihi marka ay livelihood ka rabay inuu moogta iyo horumarka uu qayb ka qaato in badan xaggaas loo wiciya
een waliba waxa laga yaabaa dhaqaale badan oo aan la soo diri jirin oo loo soo diri jirin inuu een nolosha ka qayb qaato horumarinteeda iyo culadaha loo soo diro in culadaha loo soo diro lagu bixiyo marka arintaasii waa arin saxa way jirtaa een sida uu sheegay walaalkeena negative command maanta waxa umaleysaa inuu badan yahay waa diaspora marka loo noqdo la fiiriyo negative ka macnaha een positive code waa lama yareysan karo oo dalka ku leeyihiin oo nabad iyo in badan oo marka in badan ay culada ka qayb qaadanayaan in badan oo nabad ka qayb qaadanayaan way jiraan oo nabadeynta iyo arimaha nabadeynta ay qayb dhaqaale ayaga natku ku bixinaya waa positive ka sadan ku socdaa kuwa tee maxamedow ee way yartahay in la arko aqoonyahanna qurba joog ah ee isku timaada ama gruubyada aaladaha tiknoolajiyada isugu timaada ama shirar qabsata ee muqaalada kaamirooyin ka soo muuqata ee leh waxaan qayb ka nahay inaan heshiisino ama dhexdhexaadino beelaha ku dagaalamaya tuulo hebel ama degme hebel laakiin waxaa la arkaa beelo si gooni ah u shiraya ee u hanjabaya beelaha kale ee leh hubka inta la'eg annaga dirna haddana waa direyna marka positive ka xaguu ka soo gelayaan een positive ka een wuxuu ka soo geli karaa ee horta way jirtaa arintaas oo waxa badan inta badan dadka negative ka ah een way aad bay u badan yihiin oo maanta baraha bulshada waxa moogta ugu badan ee ka qayb qaadanaya culadahan iyo kicintooda waxa ka mid ah baraha bulshada oo ay isticmaalayaan dadkan diasporada ah marka een ama aqoonyahan aan sheegto ama uu si aqoonyahan ahaanba laakiin waxaan is leeyahay aragtidayda een in badan oo dhanka positive ka iyo moogta culadahaas in la damiyo raba ayaa jira een hadii aysan een public ka soo muuqana waxa laga yaabaa inay moogtahay ay jecel yihiin saas waa laga yaabaa inay jiraan kuwo badan oo marka in badan public ka soo muuqato haba yaraadeen laakiin waxaan is leeyahay way jirayaan dad een diaspora oo dhanka wanaag ka shaqeynaya een runtii waxaan is leeyahay een maanta siyaasadeedana qayb weyn ay ka yihiin diasporadu dalka siyaasadiisa qayb weyn ay ka yihiin oo marka waa qaybaha saameynta qaybti ka mid tahay ee wanaagsan ay keeni karaan aad baad u mahadsan tahay talakis bulshada gudaha ku nool oo dadka wax bartay oo dhalinyaradan ay ka mid yihiin guud ahaan dadka ma dareensan yihiin in dadka qurba joogta ah culays inta la'eg ay ku hayaan hurinta colaadaha soconaya dareen ma jira oo baraarug ma jira runtii waxaan is leeyahay horta baraarug waa jira laakiin baraarugu saas u weyn ma jiro waxaana keenaya waxa ay bixinayaan markii dalka gudihiisa la fiiriyo baahida ugu badan ee dalka ka jirto waxa ugu horeeya shaqo la'aan taasaana waxay sababaysaa maanta in dhalinyaro badan u noqdaan tuul loo adeegsado colaadda dabcan diyaasbaradiina waxay wadaan dhaqaale dalkiina waxaa ka jirto dhaqaale la'aan marka waxay noqonayaan in ayaga la dhegeysto oo waxa ay sheegayaan iyo colaadaha ay hurinayaan ay u noqdaan lafdhabar waxa ay rabaan fuliyaan laakiin waxaan is leeyahay sida hadda wax ku socdaan nabadda hadda la helayo iyo baraaruga yariiska ah iyo aqoontiyo kor u kacayso waxaan is leeyahay doodahan haddii la badiyo oo meediyaha iyo howlo badan la qabto in saameyntooda ay yaraanayso laakiin xaaladda hadda lagu jiro inta sidaa ay wax kusii socdaan saameyntooda iyo dadka inay u dhugo nuglaadaan way badnaanaysaa. Aan su'aal kale kugu daro maxamed nawan siin doonaa maxaa qasbi karaa waxaan ognahay dadka keliya ee la fiirsanaya xilligan waxay ahaayeen dadka dibadda aaday xilliga burburka dalku jiray waxay heleen fursado ay wax ku bartaan waxay kaloo heleen fursado ay shaqo abuur ku samaystaan ama ay shaqeeyaan oo waa taad sheegtay oo dalka waxyaalaha uu ku tiirsanaa ama culays ka qayb qaadan jira waxaa ka mid ahaa kabka ay kabaan dadka dibadda jira dadkii nooca ahaa iyaga lagu tiirsanaa ee fursadaha waxbarashada helay ee fursadaha shaqo helay xilligan in dib loo noqdo sanado tobanaan sano dib loo noqdo ee jufahebel iyo jufahebel colaadaha ka dhexeeya hurintooda qayb laga qaato maxaa qasbi kara laftirkeeda runtii waxaan is leeyahay aniga dowladdii markay burburtay dadka diyaasbarada ah ee dalka ka cararay waa dad grievances iyo sidii inta laiskugu dilay iyo xasuuso badan ay ku jiraan sida aan ka warqabna bulshadeena soomaaliyeed percentageka waxbarata waxawaaye hadda kore kacuya maasha allah waa dhalinyarada maadaama dalka ay u badanyihiin laakiin percentageka waxbarata aaday noogu yaryihiin bulshooyinka kale markii la fiiriyo oo communityooyinka kale oo dalka dibiddiisa ku nool saameyntooda gudaha ah iyo dalkooda waa laga dareemaa laakiin bulshada soomaaliyeed meel kasta ay joogaan markaa aad tagtid
kenya dana ugu shaqeyso uganda meelaha kale ka sida si u fadhiyaan waxa u maleysa reer reero iyo waxyaabaha laga sheekeynayo in mentality magaalada ay wali dadkii ay xasuusan yihiin taas marka waxay sababaysa inaysan xadaarad badan aysan keenin in qof ka imaaday gobol si fudud Yurub ku tagay ama Mareykan ku tagay isla mentality gobolkii wali ku xiran yahay wuxuu ka shaqeynayaa aysan ahayn wanaag iyo horumar ay tahay wareerkii iyo wixii iyo seel waxa uu u taageertaa marka waxa isleeyahay hadii dadka dibadda jooga ee diaspora ee number fiican way jiraan oo bulshooyinka ee la nool yihiin xadaarad nooga keenay iyo ilbaxnimo laakiin inta waxa badan wali wixii maalaayacniga ahaa iyo meelaha iska fadhiyaan oo mentality iyo wixii laga soo gudbay ama seer la dareemayne qabiilka maanta meesha kaliya ku dambeeyay qurbaha waa taasana waxay sababaysaa qofka maanta hadda waxa laga yaabaa dhalinyarada in meeshii joogto ee magaalada ku nool danahooda qaaska ah ka badan laakiin qofka markuu qurbo tago oo fursadii shaqo iyo waxa uu helo waxa kaliya uu ku mashquulaa wax waaye wuxuu inuu ka shaqeeyo qabyaalad iyo qabiil iyo inuu ka shaqeeyo dadkii inta sidoo u kiciyo marka colaadahan xoogoodaba kicintooda iyo WhatsApp group call-ka iyo kororka yimaadaan sidaan dabcan waxa dareemayna hadda social media ana ku aragtay ma dhicin waligeed qof Soomaali ah in qof walaalkiis uu dilo meedkiisa uu ku dul istaago laakiin bariyahan dambe waxa aragtay social media qofka soo waxa uu ka raadinayaa ay si jirin inuu ku dul istaagay iyo dadkii qaar inay publicly ugu faanayaan in qubkan iyo waxaan in dadkoodii u soo dhiibeen in badan la soo dhiibay marka waxaan isleeyahay aniga technology iyo diaspora di oo laftigood mentality goodi wili ay aan dareemin dalku wax ka jiro inay wax badan oo dhibaato ay ka shaqeynayaan laakiin waxaan halmidan ku darsan lahaa marka hadii dawladda hadda federaalka ay awood saar lahayd maadaama ay sida tusaale ahaan dalal badan oo Afrika burbur galeen tusaale ahaan Rwanda ku ka Rwanda diasporadeeda dalka waxay ku soo celiyeen wax la taaban karo iyo image-ka Rwanda inay adduunka si fiican u gaarsiiyaan laakiin waxa base u ah rule of law waxa jira in qofka Soomaaliga ah meel kasta u joogo sareenta sharciiga iyo wixii kala xadidi lahaa in la sameeyo hadii maanta qof xawaalad lacag ku soo diray asoo dal shisheeyo joogo oo qabiil hurnaay hadii hay'adaha cadaaladda hay'adaha dhaqaalaha daba galo ay report ka diyaariyaan waxaan isdhihi lahaa meesha uu joogo maadaama qofkan dalka uu joogo wuxuu sheegay inuu colaad ka soo cararay kama aqbalaya marka dalku ku nool yahay inuu lacag soo diro suu colaad u huriyo marka waxaan dhihi lahaa hadii hay'adaha dhaqaalaha iyo hay'adaha cadaaladda iyo shuruunta sharciiga ay wada shaqeeyaan dadkaasna la baaro meelay joogana loogu tago waxaan dhihi lahaa dad qof ku dhiiray masjid leen waxaan qabada way yaraan leeyahay waay hay'ad baad u mahadsantahay maxamed iguureeji daawad yaal wali waxaad la socotaan dooda shabeelle oo doorkan aan kaga hadlayno xalinta khilaafaadka doorka ama kaalinta ay ku leeyihiin durba joogta Soomaaliyeed iyo wali ba dhalinyarada wax baratay jaamacadda Himilo iyo ardaydaan aan ugu mahadcelinna maxamed isla su'aashii halkaan dhahay qofka fursadaha inta la eeg helay in uu dib u soo laabto colaadaha horey ee hubka gado ee dadka u kiciyo maxaa qasbi kara aragtida sida walaalkay sheegay waxaan isleeyahay sida wan arinta Soomaa arin fakti u jirta dadka Soomaaliyeed ee qurbaha u qaxay maanta intooda badan arimay qabiilkii meesha la tageen qabiilkii meelaha loo qaxay ee qaxoontii ku yihiin ama dalalka ay joogan qabiilkii la joogan qabiilkii ay ku dhaqmaan sida halkan ay looga dhaqmo qabiilka oo macnaha qabyaalada uga jirta ay wadamada ay joogaan qabyaalada ugu macnaha uga jirta oo qabyaalada ay ugu dhaqmaan Soomaalida diasporada taas marka waxay keentay in mentality qabyaaladu wali ku jiro oo ay dalkii wali connector ku yihiin oo qabyaaladii gudahaana ka socoto banaankana ka socoto ay isku xiran tahay marka taas marka waxay keenay dad yar oo ka badbaaday way jiraan oo asleeyahay far ku tiris way arimahaas oo horumar sameeyay oo aan moogtahay dalkana positively saameyn ugu leh oo moogti aan ka qayb qaadan waxyaabaha jira laakiin waxa badan dadka inta qabyaaladii iyo arimihii wali wada waxaana keenaya waxaan asleeyahay dadku wax ma sabaran dadkii dadbada tagay way yartay inta waxbaratay inta aqoonta inta kor u qaaday aqoontooda oo ka faa'iideystay fursadaha ay heleen
oo qabyaaladii iyo cudurkii ay dalkii kala ee uga soo qaxeen ay aysan ku jirin maanta way yaryeen laakiin marka waxa badan laakiin maxamed wax barashada in school isla taga ee jaamacad la fariisato kaliya ma aha laakiin miyuusan bedelin waaqa dadka ay ku nool yihiin iyo environment ay ku dhex nool yihiin miyuusan sameyn karin dib loo laabto jufa loo laabto miyuusan ka gudbi karin waa su'aal sax ah dadku marka ay ummada kala dhex galaan ee moogtahay in aqoonti iyo xadaaradii ay dalkaas ay dadka ay tageen dhulka ay tageen ay macnaha ay saameyso ay wax ka bedeli kartaa laakiin markii dadkii ayagii halkeen ka qaxeen xagay tageen sidii ay isugu xiranyihiin sidii ay uga fariisanayaan fadhi ku diradii socda ayaguun baa isku xiran maxaa la yiri maxaa la sheegay un baa meel kasta lagu hayaa dalkii laftirkooda halkaas Soomaali laftirkooda isma dhex gashay meelaha ay degan yihiin laftirkooda sida ay u kala degan yihiin qabaailka isku raadsadaan waa sax arintaasi sax waay waxay u fadhiyaan qabiil qabiil isugu ay isu raadsadaan qabiil qabiil macnaha qabyaaladi halkan sidii hadda ugu macnaha Soomaaliya ay dadku qabiil u kala yihiin oo qabiil u kala fadhiyaan oo farku dirada in yaro dimo sheegin meelaha Muqdisho kale iyo dadku iska dad badan oo collection dadku yihiin oo isku moogtahay cudur badan uusan ka jirin laakiin gobolada marka la tago dadku qabiil u kala fadhiyaan ila suma gudbaynta badan colaada iska jira dadku ayaga si gaar u moqta oo shirar gaar u meel kasta ka socda saasi diasporadiina ay saameynta marka cudurkii sidii uu socda dal iyo dibadba saameynta marka weyn taasan isku xirtay oo keenaysa way waa maasan tahay dhalinyaradan aan u soo celinaya hal su'aal aan ka hormarsanaya oo aan baanal ku celinaya laakiin diyaar garow wanaagsan idinkaan idin ku soo celinaya commentigiina iyo su'aalaha amaba aragtida aad qabtaan doorka ugu weyn ayaan idin siin doonaa maxamed maxamuud talakis innaga ma dhalinyarada wax baratay ee aqoonyahanada ah doorkoodi ma seenay dadka qurba joogta ma misawa eedeyna oo waxaan ilaahnaa arintaas ay geysteen arinta negative ka fiiriyaan laakiin inta la isku tago oo dhalinyarada wax baratay ee is abaabulaan ma loo qeyla dhaamiyo ma la yiri war gacanta idinka wax ku haye positive ka adeegsada ee isku imaada ee colaadahan la hurinayo ka jigtoonaada doorki ma qaadateen dabcan su'aashaas waa su'aal aad muhiim u ah saan ka warqabno dhalinyarada Soomaaliyeed wacyigooda iyo abaabulkooda siyaasiga ah iyo midka daljaceelka ah waxa waaye wacyi sare waaye waxaana laga dareemaa duruufaha dalka uu ku jiray iyo xaaladaha aan ku jirno dhib kastoo maanta dhaca qof dhalinyaro ku dhaca saasay tahayna weli waxaa tusaale u ah hortooda inaan waxbarashadii iyo horumarkii iyo aan laga niyad jabin dhalinyarada maanta na hor fadhiso iyo jaamacadaha dalka siday u socdaan laakiin waxaan isleeyahay waxaa jiro gaab ama firaaq weynaa jiro oo waxaana firaaqaas sababaya adduunka waxaa jira journalist lagu wada hadlo oo lagu doodo dalkeennu sida u burburay ilaa hadda lama helin madalo aragti wadaag ah oo qolo kasta waxay ay soo bandhigi lahayd ay soo bandhigto xalna laga gaari lahaa dabcan diasporada ah dadka diasporada ah hadda dadka dalka joogu laba sifo unbay ku joogaan dad caruurahoodii kala soo cararay meesha oo famil ahaan u degan iyo dad business u imaaday inta sii labaysa waxa waa inta saddexaysa waxa waa in xilal dawladda haysato oo waxa ay shaqeystaan markay aruursadaan ama xilka lay qaaday ay dib u cararaan soo marka dadkii lala hadli lahaa diasporada oo qaybta dawladdu ku jirto oo message ka qaadi lahayd horta wuxuu ku jiraa ma bullet proofiyo ku jiraa ma wala arki karo laakiin annaga bulsho ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed maalin kasta message-kooda waa gudbinaa oo haday noqoto xag social media xagay noqoto xag media xagay noqoto xag madalahan oo furan laakiin weli in Google ama madal dadku u wada dhan yihiin haday noqoto dadka waxbarteen dalka iyo dibadda haday noqdaan wada dhaqameedyada haday noqdaan qurbo joogta la iskugu imaado qolo kasta waxay ka gaabisay iyo waxa ay qabatay la isku sheegay weli maysa dhicin laakiin aan kugu daray su'aashan dadka iyaga ka badiyay ma la dhihi karaa qofka qurbo joogta ka yimaada ha ahaado qof oo jahil ah ama qof waxbartayba qofka Soomaaliya jooga ama gudaha jooga wuxuu ka aaminsan yahay qof sare
مركو إيمانا يحلوس دويا قاب منصب سر محلي رهذا إلى سيا مرك الله الله يو أما تحقلين تلو لو لو في ذنيا وتحقلين سرك مرك هدي دتك سومالي أي كلا صار لها ين قفك النيجاتيف كشقينا أي قربها جوج إدياز برضع هدي لا ليه لا يو الرون ودقل دنا كوس عطاء سي محلي رهذا أي شيء لقن كأتكو لقمة سوا قلت هدوي ما ذنا وددي الصحة لا توصل لكن كبد بدين تا دتك جودها جوج قفك أي كأم من سينه دي بده جوج إذا لفت كده قيب بيك تهاي مال صديق ما هو صح تاس وو أنت وين سامنتا كله ما دام سنة كورة قبلنا إن يرمى هنا ضد كي كعان وحاس كوجرو قف كستين وتبدأ هذا كوجرو نن أضيع هذا كور حواي مالن أريح قمت أحن كفائدة وحود هاي قف كصومالي جو جوريا الله جدع سيدل كتبدي سو هذا كان تبدي جو جنا العاقو صوت درسنا سد أنت وقت ما قدرت كرت جهورين على كوجرو أول سكده ورسيه لكن هدي ضد كدل كجوجو أي aminaan meeshaan meel ka fiican inay si jirin oo ay dareemaan dadkii 30 sano 40 sano maqnaa waxay u soo noqonayaan urwaha waxa wanaagsan meeshaan ku heesitiin idinka dadka idin iimaanaayo yeesa saameen idin ku yeelane waxa wanaagana ka qaata waxay ka xun yihiin waxa waaye ku dhaliila ama ku toosiya waaye maxamed aad baad u mahadsantahay doorka dhalinyarada aan siiyo aan ku soo noqon doona su'aalo muhiim ah way i hareen waxa kale oo i dhiman doorka dhalinyarada wax baratay ee jaamacadaha ka baxday ما إنا يكل فريستانا مس إنا إس حلقة مان ويجلف تركودا أي تجان ملاح علاضها يكجدان وأي ذيك سدان على ذا نهدى لفوزي موبايل إسكا جنرال إسكا لسوق بفري ما يكدران لكن ميد قرب جوكت أن الجوجو قف ك وهر هي ميكروفون كيسيا أركت دي سنة أمس وعشي سنة عن مركز سودوين سودو هذا مركو غري سمع عيق وحوا ما هذا خاسم عريف ولو يقانو ما هذا اسمات وأنا كمدة أرضية الجامعة ده هملو كان برت ديبارتمنت اوف بابل ادمنستريشن كاردي اهان سؤال شاد ان ويديس مركي سكول فور فورم كان سو دمهره دلك جاهوريرا بك جيره ساس درت دا يغو دلي سبا انا برتو مامولك امارنت سومالي سي اسبدل موقده ولا تابا كرو سي امخو اه دوركيغا او قيب قات هدا كل هاد لا جامعاد ا دكتور اردين اه سدو كلا دور او بولشدا كلها جيرتو او bulshada Soomaaliyeed qasatan dhalinyarta oo kuwa tahriibiyasha kuwaas waxa ka wacay geliya inay muxuu dalka ina ka bixin sidoo kale waxa la hayaa barnaamijyadan oo ololahan oo social media oo views lagu raadsaday waxa la waas qabnaa iyo maxaa la dhahayay dadan is qabin views ku raadsanayna dhayn xala ugu dambeysa arkay gabar oo mujaahid oo qorneed oo views ku raadsaysa marka waa wacyi marka waxyaalahaas oo dhalinyarta qaladaadkaas oo ay ku galaayaan maxaa qabyaalada ay ugu horeeyso ayaa anoo arday ahaa muxuu ahaay anoo kaashaha cilmiga yar oo soo qaatay jaamacadda ah waxuu ahaay bulshadeeda ku celiya volunteer ahaan ku shaqeeya marka waxa isacaasha waxa isticmaalaa maxallahay markii aan arko Facebook iyo TikTok baa isticmaalaa fariin oo Jacbar atriya jiro meesha ku soo bandhiga Facebookna markii ay soo dhigaan comment iyo u galaa reply-ga waxaa ay samuun xanaa dhaha durkaaga waa qaada durkiga waa qaada marka hadda waxa wax yarna kaliya shahaadada markii aan qaadano waxa tiray maxaa ardayda markii oo jaamacad ay dhameeyaan waxa laga yaabaa inuu la eedeeyo inaad taariikhdo marka aniga dadkaas ka mimid markii jaamacad aan dhameeyo shahaadadan leeb wax yarnahay in maamulka dawladda ku biiro oo maxuu ahaay waxyaalo badan oo naga qaldan oo ay kamid yihiin maxaa la yahay baraga barbagaadadan oo maxuu ahaay social media views lagu raasay waxyaalahaas in muxuu ahaay in waxa jirta waad wadan kartaa baraha bulshada sida TikTok iyo xiliyadan dambe waxa ku soo batay ee laftirkeeda dadka qurbaha jooga qabyaalad ahaan isku balansada wax loo kala diro maxaa la yiraahdaa giftis loo kala diro kadibna sahle isugu codeeyo saameyn ma ku yeelanaysaa ee laftirkeed colaadi laba beel ama laba jufo ishaysay haddii laba qof ee qurba jooga ay soo galaan ana la kala codeeyo oo meesha kicin laga bilaabo qayb ma ka tahay ee laftirkeeda horta dowlad Soomaali horta oo mahadnaqo kiiska su'aasha hadda weydiisa door bil koor afar bil koor ee kiiska saxalisay maxkamadda gobolka Banaadir aan maxuu soo afjartaa kiiskaas hadda laakiin waxa hal cilad ah jirto gamekan oo imaam oo maxuu ah challenge ay qabiilka lagu ciyaaray halka cilad bisle ku hartay TikTok asaga laftiisa hurinta colaadaha qayb ma ka yahay door muhiim ah oo kale yahay oo gaar ahaan muxuu ahaay waxas ay sameeyaan dhibaatooyinka heestana waxa waa koowi oo waxa naga qaldanba
كوي قوسان كلو لابتو نبضون كحتى على جاي أفتهن لقصاد دورت أو لقصاد دورن نبضون كقوس كات أنا هناك إيه جامعة مصاد مين ولا دينون مصاد مين فهمت مركا مشكلة ده حاله هجامين تيا من هذا حاله مركا أفتهن ما لقصاد دورت جوايا قاعد براه أما سكو أليسي أو مجران إن سكو درك أما علاضهن غيب كأه أما كأنت بولشدة وقت سميسي وجرا وقارهن أو وحا كميت هاي محل هاي تهريب كاكتري قارهن ركي إثيوبيا أو بدي أو محوها هشيس موغو مركو عصباي أو إمو يوغي ها موغي أو محوها سوماليلان كتري يجر وطاليرتنا أكل هاي أو إرياشس نوحا كميت أتري وده هاي محل هاي أمحار إنو دل كينا محو هاي الربو بدين إنو خاطر ربو وإنو دم يرحمو أنا جانا محو هاي شاقة كدقانة تهريب إيو فرق الدر قبيالة ديت إنا أنا جانا عمل كدقانة أو إتوبيا كان محو هامي جيسو يهي إنو بدين خاطر ماهد واي إرياشس كميتها مودان أعد بادو محسنتها أركت السليمة واد محسنتها قفك كلا كوحيقة أركت دي سألو داقايا أما سؤال قفك دو قبويل كاقيبتا نحجوغة داود الولي waxa la socotaan dooda shabeelle oo maanta idin kaga iimaaneysa halka jaamacadda Himilo ardadooda iyo waliba maamulkoodan aan aad ugu mahadcelinayno inoo doorka qurba joogta ay ka qaadanayaan horinta ama dejinta colaadaha dalka ka jira ustaad soo magacaaga noo sheeg iyo su'aal ama aragti waxaad qabto bismillaah magacaygu waa Cabdinajiib aan Cabdullaahi waxaan ahay arday kamid ah ardayda jaamacadda Himilo University aad ama scientific shabeelle ee dood maanta aqbalteen oo dood aad iyo aad u qurux badan loo baahnaa meel badan in laga qabto ama waqtiyo badan in la qabto hadaan raayay ka dhibto horta dad dhalinyaranahay dalkaan in badan waxa ay sheegeen in ta doorkii aan ku lahayn kama helno sida awgeed marka wax walba waqtiga leeyahay colaadaha iyo dirirtii dalka ka dhacday ba saameyntan oo geysto aan ogsoonahay marka anigu waxa aaminsanahay raayay ahaantayda dhalinyarada meel walba waxa weeye door bay ku leeyeen ganacsada dhalinyarada jirto wariyaal dhalinyarada jirto askar dhalinyaro jirto door meel walba arrimaha bulshada ah dhalinyaro joogto marka raayigayga ama raayigayga waxaan ku soo gudbinayaa tusaale hadda TV-ga shabeelo kale ama muxuu hayseen wariyasha ama TV-da ama raadiyaha doorka ay dib u dhiska ama dib u soo celinta nabadda ama colaadaha si ay ku joojin karaan waxa kamid ah inay soo gudbiyaan warar ku saleysan xaqiiq warar muxuu hayseen dadka aan taabanayn tusaale amal qarax ba dhacay qarax markuu dhaco kale halkii laga bunbunin lahaa qaraxaas waxa ku dhimay tahanta inta inay soo gudbiyaan wax yacni dadka laba isugu jiraan qof dhibsanaayo wixii la gudbinaayo qof ku farxaya jiro marka inay eegaan labada dhinac xagee markuu u haboon dhinacaas in la eego mid qurba joogta bal aragti ka dhiyo mid qurba joogta marka aad u soo laabto ayda naftirkooda dhalinyarada waaye dalka markay dib ugu soo laabtaan oo kale waxa ku haboon ama ku wanaagsan inay muxuu hayay sheegeen haddii dalkii la yimaadaan dhaqan wanaagsan asluub wanaagsan wax faa'iido u leh inay dal ku soo celiyaan ganacsatadii oo kale inay daabo dhacdo oo kale baadaca dhacdo oo kale inay dalka ilaaliyaan askartii oo kale si la mid ah ayagana muxuu ahaa ii sheegayna inay dhanka muxuu ahaa ii sheegayna dhaqan hadartan qof askari maanta magaalada Muqdisho aduu mara waa laga carraya in loo soo caro ayaga keesan karo Cabdinajiib dadka dibadda aaday ee Soomaaliya ka baxay dalka colaadaha ka jira maxay kula tahay ma inay dajiyaan oo heshiisiin iyo beelaha inay kala dhexgalaan ay sameeyaan mise way isku diraan dadka dibadda ka yimaada dibadda kuma qanba qurba joogta markay dalka yimaadaan macna halkooda iyaga oo jooga qayb ma ka qaataan hurinta ama dejinta colaadaha dalka jira dadku isku mid ma labada dhinac bay jirtaa laakiin marka la eegayo majority wax laga soo majority ka hurinta dalka ka qaataan way horiyaan waxaan aad ugu badan dadka tiktokarada tiktokan maanta waxa isticmaalo dad jahiliina qof walba maanta million ama in ka badan muxuu ay sheegayna views badan haysto jahil waa xaqiiqda midaas macna dhamaantood ma aha dad wax bartay ku jira dad wax bartay ma diidani laakiin majority ga fiirnayna qof walba maanta tiktoker waa jahil xaqiiqda midaas adi akoon ma leedahay tiktoka mali walaal laakiin de ma aha wax hada hobbigeena ma million marka gaartaa jahil noqonay ma iska isticmaalaya maya ustaad walaalna sanna fiicana kama wado da jahilin waa laakiin majority waa yaani waxa positif kuma adeegsadaan way jiraan dadka wanaagsan ma arkay muxuu hadda tusaale ku soo qaato kale ogaansho kale weena macnaa wax soo gudbiyo dad wanaagsan oo badan ayaa jira aad baad u mahadsantahay Cabdinajiib qof kale in siya intaan baanal ku celinin gabdhaha doorkooda ha qaataan aragti iyo su'aal wixii ay qabaan laakiin wiilkaana gacanta taagtay safka labaad fadhiya
داودي يالولي وحلا سقطان برامج كدودة شبيلة دتك كم كان قربها أما دياس برضه أما ذلك دي بوصلة في دور كودا أيك قاتان على هذا ذلك مع السودو ما جعان أذيك إنه قب لا بيا السلام عليكم سؤال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرك هري وحن سلام يا دمان مرتشرف تعال كان كسوق يبقى شيء يو سيدوك لداديها برامشكا علي عمر أدن نكوه ما حد علينا يا وقتي نقالي قاعد نسيسين رنانتي أناقا هدي عن نهير للنجيرو مع المقعاء هذا اللي هلمانكو مجيرو مقعي وحالي رهذا عبد الله محمد نور وحن كمدا هاي أردادا ليغتا جامعة دا هيميرو غارهان public administration هديان غودا غالو سؤاشا نوغا آدين دلنغرادة وحبارتي دالك جوكتا هديان دلنغرادة دالك جوكتا ولي بكو بارتي primary يا secondary لا university رنهانتي وحبادان ايان كأغنهي حالدها دالك نانغو كالقاذينين محوها لنعيد والبا محوها بلوشادة قسية تصالحان هدية نقطة وحبرشدة هي هدية نقطة لقالها هي هدية نقطة با ديبو هشيسين هدية نقطة ديبو هشيسين تا انت بدن وحان اسلايا هاي هدية نهر الانغرادة محوها دالك وحكو بارتي عادن وقيب قادنا هدية انفرمالهان ايهان ليت اما قاب توسا هي قاب ان توسا هين با سؤال هذا أنا إن وحن كم ده هاي للنجرو إن أصلا مثلا حواها قاب تبر ما هنا إن حواها وش شيء سيا تذكر عنا وحيابها على ذهها إن إسكودريا سده هذا على صعنة وأنا أدو ونكسن ما حد استعمل عشان مثلا جنا وحنا استعملنا إن فيسبوك أنكو استعملنا مذو للنجرو الصوماليات أنكو استعملنا ولي وبلو لكن waxaan rajaynaynaa in uu gaaro gobol ilaa min tuulo sida aniga rajaynayno hadda waa bilow ma ku jirtaa hadafkiina dadka qurbaha ku maqan ama ba ka yimid sida martida ay sheegtay ba walaada horinta ay sameeyaan in aad ka wacyigelisan ama aad qabato waa ujeedka u sameeyay misna aanu asaasnayn waa kaas dadka qurba joogta ah in aan muxuu aha ka wacyigelin naftirkooda aan uga hor imaano waxyaabaha iyagu ay ku sameynayaan bulshada kicintooda marka hore in aan ayaga u ciig laftirkooda aan u sameeyno qorsheen uu yahay kaas soo marka hadda waxaan rajaynaynaa in aan qayb weyn aan ka qaadano hadafkeena inuu aad u sareeyo aan rajaynayno inuu Ilaahay nagu guuleeyo soo marka dhinac walba waxaan aaminsanahay dadku wax bartay ee qurbo joogtaana hayna Soomaaliya wax ku bartay dalkeena joogtaa ayaga oo waliba waxay ku shaqeeyaan qaab حواها أن لا لسنكرين لكن أي ويسين هنا قف محواها جرب سيا سؤال هدي ما أنت أنا قال نجرا أن هاي قف أضيع مسنا أو أنا قال نبدأ سريعا أتقنوا عن ده إنه بالفكر كاسان وذنا مرك هرا وأنس ودوينا لكن قاب وحنو استعماله يا أن وأنا سنين وقدر ده بس يقو يعني ده كذا شيء سؤال سنين وحنقصه قبلنا مرك هدي أنك هلا لنا على قرب جوك تاع واجد تاع شخصيا وحنا كل ما قف قرب جوك يوروب تجوجا قارد يوروب تجوجا وحان أركي على مكلا دون سمينايا دلالك محوها قبيلة قار على سمينايا مركا دون سؤال وديو محاد كفا إيديسا كليا وحودا وحان روينا عنيقان عان عان خضو سو مركا وحكم ديها ما داتكاس وحكم ديها نعنيه كرنا داتكا عان نماضي عاني سيقال دون وفا إيديسا كي عنتا بلشدا عبد الله محمد نور أد بعد ما زنتهاي حلقف كلا قبلها وأدين صار نقرأ يا قف كسب رصيد دي سواسينا يا مثلاً قف قبلها قبل دان هرة قبل دان نقودي معلن صوت أو ما جا عاجنا كوب بلو أركتي السؤال واحد قبتنا هر أقول ميجا إيه قاعد كوب بلو وفيلسون عمر عبدي وكم ده فيلسون وكم ده أردت الجامعة ده من البرتانة بابليك أدمينستريشن أركتي المركا كده يبتو markii laga hadlayo qurb joogta wadanka ku soo laabaneysa dhanka positive kana oo ka fiirineyno markii wadanka ku soo laabanay waxay la soo laabtaan ayagoo leh xirfado iyo maxal aragtiyo caalami ah na la garow in wadanka caqabadaha heesto oo ah ayaga madami ay yihiin dad dhaqaale leh ardayda wadanka wax ku baratan ay yihiin kuwa cilmiga hayaan ogna wacyiga wadanka ka jira dhibaatadiisa
إن إسكو جرب سدان أو إكهلان إن إسكو جرب سدان أو إكهلان دي باتدان سيد الله حليل هاي ودن كنا مركي الله في الواح أقوى إيمان تنه استأنا إنه كلفة إن إزدينه عم إن إسكو بخن أولاد عدل وأدق على حمد ودن كجرتو إيه محل لها شق على أنت ودن كجرتو ما أنت قفوا اللي بقصوا مالي هدو هي سلها الشقاء أم أو هي سلها وح وكم مشغوله ما دعي لهن إن الاستقالة أم دل أو ما يعولاد مركا في السنة وحال قبتها madama dhaqaale xuma dhana yaradii dadkii ay haysato warba joogtina dhaqaalihii ay hayaan waxay kaga faa'iideystaan fursadaas oo dhinacay ribaan u adeegsadaan waana si maran si kicinta iyo colaadii qayb looga noqdo ma sidaas ah colaadnu way ku kiciyaan dhaqaalahooda wadankan uu ku hormariyaan oo ganacsi ay ku abuuraan si dadka shaqalaanta haysato wadanka joog ay uga faa'iideystaan dhinacay badan marka in colaadaha ay horiyaan iyo dhinacan wanaaga ay ka shaqeeyaan مركز فيروس حقيقي هو صعب هذا. وهو بدن إما أنت دقاله كل بحين وإنه سيد أو كهور لها علاج. مركز وأقدر إنسان تهاي دور مكاجع أدنى هاي. لا الدور كي وحنا قالها إن عكس ما أنت أو كل بحين ينسى أو قبيل أهان أو كهوريان سيدت كان يسكت دلان بدل كده إنه أوران شق أور أو سمي عن جناح سياسي أو قف إذا استندت كان باهدا أو كبحان. في السنة آت بعد ما حسنت هاي أنا كوسو النقض مركز لأن دي سؤالنا يا وكوسو نقنا يا مهضوم. أن قصر عليه سبحان الله محمد قرنه وحيته وح سوي الدين وح سلق قرنه أرددنا وحينه الشيخين قيبت أقوين إن علاته ريان مركب وحاوي وح بهنها هذا دخمات كي قف كي قربها الجوجة أما قربها كي بلشدي ريت كي جودها جوجتي أقوين هندي أديك قيبات كتين سدال السقوح ركرا أو قيب لو قاعدن كرا هل إن عن لو سوى دجيسن كرا إن لا يزدلو إن ديك داتو إن هو يوسو إن ويل عروري رأي أقول تومان سده لنا على وسوا ذا جيسن كرا بسم الله وحنا سلا يا هاي سير لوجو هرتجو أما علاضهن أنت بدن أي غيب تكيهين دياس برضو أي خورينا يان ومقتها لقالها بحنا يان وهو بكذا يان إيو سير مركا walaalaha soo joojin laha in xalasey kaashan kan xasilay waxa loo baahan yahay wacyigelin badan ayaa loo baahan yahay oo dhankaastaaba ah oo dhanka dawladda ah oo dhanka bulshada ah in waxa loo baahan yahay xasilayahay dad in activistiyal oo hawlahaas ka shaqeeyo in la helo oo waqti geliya in dawladda natakeed waxaan xasilayahay sida walaalkay hore u sheegay talakis shuruuc inay soo saarto ay ku xakamaynayso in dadka ka qayb qaadanaya colaadaha oo diasporada iyo ay kamid yihiin ay badan yihiin in la daba galo in loo sameeyo hay'ado arimaas ka shaqeeya oo u gaaro ku taxalluqo sababtu ah hadii moogti waqti aan la gelin in colaadahani inay soo waqti bi qaadanayso inay soo ajir soo inay meesha ka baxaan ama ay soo afqaan marka hay'ado ku taxaluqo oo daba gala dadkaas daba gala oo lacagaha la soo diray daba gala oo dadka colaadaha in way iska cadahay in badan oo dadka social media jooga banaanka taala macnaha in colaad hurintoodu banaanka yeelan oo inta qasana badan tahay marka inta kuwa muuqdana in la daba galo oo la xisaabtamo oo ayagu loo adeegsanayo dalalka ay joogan la isticmaalayo in la xisaabtamo aan qaba way waad mahadsantahay talakis aragtidaada ka waran seelis ugu xiri kara bulshada qaybeeda kala duwan oo qofkan hadda aan ka hadlayna dibadda wax ku soo ka yimid ama qurba joogta ama diyaas barada si kala marka loo yiraahdo oday dhaqameedkii isaga geed hoos fariisiga ahaa iyo idinkii aqoonyahanada seelis ugu xiri kara si hal dhinac loo soo dejisto waxa islaaya aniga horta hore dibka ugu badan meeshu ka socdo dalka gudihiisa waa waxa aan ka hadleyn waxa waa hurinta dibadda oo ka imaanayso dabcan dal siyaasadiisa arrimaha gudaha iyo siyaasadiisa arrimaha dibadda waxaa marka koo bees u ah arrimaha gudaha waxaan isleeyahay aniga wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta haddii waqti la geliyo hadda dabcan dalka waxyaabaha ugu badan ee dadka isku haystaan oo grievances-ka badan ee colaadaha abuuraya waa federaalka oo dabcan qof kasta uu qabiilkiisa iyo wixiisa wax u raadinayay kan qabiilkiisa madaxweyne ahayn reerkiisa leh calan uu gooni u raadsanayay dabcan waxaan u baahannahay anaga wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhab heshiisiinta in hanaankan federaaleynta ah dadka la wacyigeliyo oo dadka in
dalku uu dadkii wada leeyihiin hanaanka oo dadkaas ay kooda noolaanayaan ay noqdaan hanaan dadka loo simayay dabcan waxa muhiim si ahna dalalka burburay waxyaabaha lagu toosiyo wax kamid ah shuruuc iyo maxkamado dabcan hadda meelaha dhibaatooyinka ka dhacaan dadka isdagaalo laba oday dhaqameed oo meesha colaada ka dhacday aan joogin ah hotel magaalada Muqdisho jooga isku imaadaan daqiiqad ugu horeeyay waa iscayaan laba daqiiqo kadibna waa isku qoslaa lacagaha kala qaata laakiin labadii wiil ay isdishay wili qoriyay isku wataan mid kamid ah dhaawaca geedkii hoos fadhiya markuu waxa isleeyahay aniga een hanaan ka bilaabanayo wasaaradda arrimaha gudaha ah gaaraya tuulo degmo ilaa gobol oo dib u heshiisiin ah dabcan waxa isleeyahay hadii arkaan dadka diasporada ah hanaan wanaag oo socdo dalka iyo waxyaabo badan ay laftigooda in wacyiga iyo waaqac ay ku soo noqdoonaan ama santa aad baad u mahadsanta teamka mar igu celiya waa soo dhameynaya wiilasha iyo gabdhaha barnaamijka soo qayb galay marka la isiiyo qaybihii ugu dambeeyaan rabaa inaan ka hadalno kor igu istaag mudane magacaaga noogu bilow aragti iyo su'aal waxaad qabtana hor u raac bismillaah magacaygu waa Cabdirasaaq Suleyman Maxamed oo ka tirsan arday jaamacadda Himilo waxaan aragti waxa wataa oo ah wacyigelin iyo abuurista shaqooyinka ardayda waxbaratay waxay leeyihiin aqoon iyo xirfad ay bulshada ugu wacyigelin karaan muhiimadda nabadda iyo iskaashiga waxay dadka u furi karaan dood iyo maxaa lahaa baraarujin taasoo laga yaabo in ay dad badan ka dhaadhiciso muhiimadda nabadda ee u leedahay nolosha dhexdhexaadinta iyo dib u heshiisiinta ardayda waxbaratay iyo qurbi joogta waxay dhexdhexaad ka noqon karaan qabaa'ilka iyo kooxaha siyaasadeed ee ku kala aragti duwan waxa ay qabaan doorka la xiriira dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafaadka iyo keenista wadahadalo miradhal ah abuurista shaqooyinka iyo ganacsiga qurbi joogta waxay dalka kusoo kordhin karaan shaqo abuur iyo maalgashi taasoo dhalinyarada ka caawin karta in ay helaan shaqooyin lagana jeediyo colaadaha iyo rabshadaha markii shaqooyin la helo waxaa yaraada xasilooni darada oo ay keento shaqo la'aanta halkaas oo baa Cabdirasaaq aad baad u mahadsantahay qof kale ii siiya weliba aan ku soo noqono qaybta ugu dambeysa doorka idinka aad ka qaadan kartaan micnaha markaan idinka leeyahay waa dhalinyarada waxbaratay ama hadda waxbaranaysa ee heerar kala duwan ee waxbarashada jaamacadda heerka koowaad ee baajka iyo masterka ku jirta doorka idinkaga aadan dalka colaadaha ka horeeya inta hadda beesha fadhidana waxay ugu badan yihiin in dhalatay colaadihii dhammaan innaga markaan isku darno marka inta aan ku soo jirnay colaadaha socday hadda colaadaha socda marka sidee doorka uga qayb qaadan kartaa waxbaad baratay dhowr iyo labaatan sanaa jirta aqoonaad leedahay ma dowlad bisaa la sugayaa mise door adigu furanaa jira mudane magacaagana asalaamu calaykum magacay hadaan ka bilaabo magacaygu waa deeqo cabdixaydar deeq cabdixaydar oo ka mid a dhalinyarta ka barta jaamacadda Himilo horta marka kooda waxaan u mahadcelinaa taadiya barnaamijka Cali Cumar iyo labada aqoonyahaan talakiisa Yuusuf Maxamuud laba qodob oo inaan ka hadlo qodobkood waxaa waaye tan qurbi joogta oo iyo kan labaadna waa su-aal aan weydiinay labada aqoonyahaan mid aragti haddaan ka bilaabo horta qurbijoogta labaa loo qeybiyaa qurbijoog waddan ka tagtay saashkooda wixii ka dambeeyey iyo kuwa mar dhow baxay dee kuwii saashkooda waddan ka tagay waa dad mataqaanaa ayagu weyn meeshan ka tagay xagga tagay waxbartay waa fahansan marka macquul ma aha nin odaya oo lixdan masaan jiro inuu mataqaana qeyb qaato colaad iyo mataqaanaa inuu lacag ka bixiyo laakiin kuwii mar dhow meeshan ka tagay waxaa laga yaabaa qofka inuu ka tagay tobanka sano ugu dambeeyey oo xagga uu tagay weli uusan hataa luqadii baranin shaqo uusan helin oo ceyr iska qaadanayo habuusan qabanaynin qofka hadduusan qaban laga yaaba marka inuu waqti hayso soo waqtigaas faraaqada qofka waxa laga yaaba marka inuu facebook soo fadhiiso ama tiktok soo furto kadibna mataqaana oo meesha uu ka bilaabo inuu dadkii caayo inuu qabiilada kiciyo dadkii isku diro ma garti talabaadna waxaa waaye qofkii dee anaga soomaaliyaan ahay soomaali inta badan waa dad reer guuraa marka mentality reer guurnimada weli nagu jirto qofka hataa hadduu waxbartay waxa laga yaabaa inay saameysto inay saameyn ku yeelato dadka isu ku hareersan oo mataqaanaa inuu sa bedeli karna macquula talabaadna waxaa dhalinyarta waxbartay waay dhalinyarta waxbartay waddanka joogo anigaan ka mid ahay oo hadda waxbarnay ama isku wax dhameeyey waxaa laga yaabaa qofka markuu waxbarto
qofku markuu yahay dhiganaayo inuu hamigiisa inuu markuu wax barto inuu shaqo helo inuu wadanka wax qabto inuu waalidkiisa iyo walaalisa wax ku celiyo soo qofku waxa laga yaabaa markuu wax soo bartaba inuu shaqo helin ba soo qof markuu shaqo waayo lawmida u banaana taa inuu ma taqaana oo si lamid noqdo oo intuu waqti u helo waqtigiisa uu ka faa'iideysan waayo oo intuu bari bisha fadhiisto wax caayo ama inuu wadanka tahriibo soo qofkii meesha wax ku bartay oo meesha markuu wax bartay shaqo u waayay oo tahriib galay then yurub intuu aaday adeesri ay ku yeelay kubira soomaa marka waxa culayskii loo sii badinay ha shaqlaanta waa culays ha culays waa gabagabadii hadii aad gabagabadii waqtigan aad u noohay anigoo soo koobayo gabagabadii ustaadka wiliba waa gaar ahaan ustaad talkeys waxaan weydinaa hadaan uu kamid yahay dadkii qurbaha ku soo bartay ee wadan ku soo laabtay sidoo kale kamid yahay dadka ma taqaana ee aragtida wanaagsan wadan ku soo celiyay ustaad waxaan ku weydiin su'aashu waxay tahay waa maxay ama maxay tahay ama waxa ma waxyaabo kordhinayo in dadka aqoonyahanada adiga kamid inay soo laabtaan dan ay wadanka ka bedelaan oo si positive si positive wali bi deeqo waad mahadsantahay ma hadoo fursad waa ku sii qof kale isii raallo waa ku soo celinaa waa ku soo celinaa waqtiga aad noo haya waa ku soo celinaa waa ku siinaa fursadaad waa qaadanaysa qof kale isii gabadhaas qaybta dhexe ku jirta safka saddexaad daawad yaal wali waxaad daawanaysaan dooda shabeelle qaybihii ugu dambeeyaan joogaa aan u mahad celiyo baanalka iyo weliba jaamacadda himilo macalin soo dhowow magacaaga iyo aragti iyo su-aal waxaad qabto asalaamu calaykum magacay sacdiya cabdulaahi waaye magaca ku celi sacdiya cabdulaahi sacdiya ye oo jaamacadda himilo dhigto public administration waxaa waaye dhallinyarada xataa door way ka qaadan kartaa in nabadda la helo ninka oo nabadoonka ku ah asiga dagaalka ma galaayo laakiin wuu oryaaminayaa adoo dhallinyaro ah laga yaabaa inaad xataa weli hal cunug dhalin inaad dagaalkaasi gasho oo ku ayaan daro inaad haddaa dhallinyarada ay diidaan anaga ma galayno adiga wiilkiisa xataa kama mid ahan adigii inaad gashid berin hooyada ay uyso walaalasha oo adnaa gablantid haddii aad diidid dhallinyarada dhan ay diidaan dagaal ma dhihi lacayn mid kale su-aasha ustaadkaas aa weydiinaya waxaa waaye maxaa keenaya in qurbijoogtii ayagoo waddankii dhibaato ay uga carareen oo waddan kale ay tageen oo qaxooti ku yihiin in waddankooda goorta intay kaalin ka qaadan lahaayeen inay nabad keenaan inay haddana dagaal qabiil ay curyaameen maxay tahay sacdiya aada baad u mahadsan tahay qof kale iigu dambeeya oo aan weli hadlin mahad waxyar bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu cabdimaalik cabdullahi ciise kamid a ardayda dhigata jaamacadda himilo waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa waaye dhallinyarta baratay siday uga qeyb qaadan karaan dib u heshiisiinta iyo kahortaga qabaa'ilada sidoo kale waxaan rabaa isla naftirkeeda qurba joogta iyadan siday uga qeyb qaadan karaan haddaan isku indhatiro qurba joogta horta waxaa waaye dhibaatooyin badan waa ka qeyb qaataan laakiin dhanka positiveka markaan fiirino labada dhinacba waa la isku baahan yahay dhallinyarta waxbaratay iyo maxaa la yihahdaa qurba joogta labaduba isku baahan yahay soomaalidu deegaan deegaan u kala degaan gobol gobolay u kala degaan qof walbo dhallinyaro waxbartana wuxuu ka yimid deegaanu ka yimid iyo gobolo ka yimid waxbarashada inta badan muqdisho loo soo doonta ama gobolada kale loo soo doontaana waxay tahay caqabadii meeshii ka jira awgeed oo looga soo guuray ayaa inta loo yimid wax loo bartay aniga marka waxaan isleeyahay qofkii xagga kasoo tegay oo inta yimid ee waxbartay inuu deegaankii wax ku celisho ayada naftirkeeda waa mid meesha ku jirta dhallinyartu markay waxbartaana waxaa la rabaa inay inta deegaanadii ku laabtaan dib heshiisiin iyo faamilkii dib inta ugu laabtaan ay ka shaqeeyaan sidii faamilkii dagaaladii midka walaalka oo ku jira ama midka adeerka oo ku jira ay uga hortegi lahaayeen inuus dagaalkan ka qeyb qaadan sidoo kale adeeryaashii iyo waalidkiina ay u wacyigeliyaan sidaas si lamid a qurba joogta ayada naftirkooda waxay u baahan yahin dhallinyartaas waxbaratay meesha u laabanaya soomaalidu waxay dhahdaa qof baahan gub maahan waxaa laga yaaba qof markuu waxbartay meesha oo u laabto wuxuu u baahan yahay wax isagu naftirkiisa baahiyaha haysta inay ka kaafiyaan sidoo kale waxaa loo baahan yahay qurba joogta uga qeyb qaadan karaan in dhallinyartaas waxbaratay ay u furaan iskuulaad xirfado loo sameeyo shaqo abuur goboladii laga sameeyo doorkoodii isleeyahay cabdi maalik aad baad u mahadsan tahay waxaan haysanaa hal daqiiqo halkaas daqiiqo waxaan rabaa laba su-aal timid aragtidii waa nood garaysana way noo duubanta laakiin laba su-aala timid oo sacdiya iyo deeqow ka timid midda adig ku hormar middii sacdiya oo ahayd
إنك صهرينا إن نقاش كأقول هذا ندب إنه حسوسي محا قصب كرا إن دورك بوزيتيف كأنتو قادم لعقفك قرب جوكته إنه نيجاتيف قات محا قصب كرا لأن عانو وجيدا وناجا كغيب قادة شديد تولوني كقص وجيدة لما تديده إنه قرب استاج أو سكولات أو كفر علل أو كقضاء إنه قريها أولي بعلمه ولا ليه ها جفدي ساء علاد وكوريا محا كيناي وحيلت هاي قفكني وحو كسو جيدا قبيل كسو جيدا فاميل كسو جيدا مركو أرقو فاميل كيسو دقال كجيرا أما والد كيس أما واليس أما قرابة ديس قفكنا وموقت هاي مركو هارو قف قبيالة ديد أها وحافظوا إنو كغيب قاتو قبيالة ديس أو قرشكو بحيو إساقو هير هبل يي معنى كأت كان أما ديلين عمل reer kaaga amal soo ku fikiraaya marka waxyaaba inta badan ku riixay qabyaalada qofka ku jirta ayaa garab ku siina sahaa aad baad mahsan tahay sodan second maxamed maxamud talakis su'aashi deeqo su'aashu waxay ahayd dadka dibadda wax ku soo barta ama qurbaha ka yimaada ee dalka ku soo laabta sidee ay soo badan karaan oo dalka dib ay ugu soo noqon karaan oo wacyigelinta iyo horinta colaadaha inay dijeen qaybsa ugu noqon karaan طبعا سؤال سوا سؤال أدوين وقتنا وانا هيا أنا وع سلايا هاي طبعا قف كمركو وحبرت دي عيد القرآن كنا مركز وحين لا ده هاي قف وحيقاني قفا وحقول اسكوميد معه دلكي وكائم هذي يأدون كسيد الله دنينا مركو أركو دي واحد دو أقوم برتوا دلكي هنا وكنا حي مل وصوماليا ودافسلها مجرتا سلايا يعني taas amarku waxay sababaysaa qofka dibadda dalka dibadda wax ku soo barto inuu dalkii hooyo dib ugu soo noqdo ee uu qaybna uga noqdo samada bixintiisa waa saas asle aad baad ugu mahadcelinaya maxamed maxamuud talakis iyo maxamed abdi jaamac qaran oo maanta noo fadhiyay panelka dooda ku saabsanayd doorka dadka qurbaha ku maqan inay leeyahay wax barato ay ka qayb qaadan karaan dijinta iyo xasilinta ama ba culadaha dalka ka jira aad baad u mahadsantiin waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada wax baratay wax barashada saaxad wax barashadana ku jirta oo door muhiim ah maanta ka qaatay dooda shabeelle sidoo kale aan u mahadceliyo Cabdi Fataax Cabdi Najib iyo Cabdi Nasir Socdaal oo marka kaamirooyinka maanta inoo hayo aniga Cali Cumar baan ahay doodan dood lacayn ah intaan ku kulmi doono inagoo isku wada duuban yaan ka tagin maamul iyo holwadeen jaamacadda Himilo Ustaad Cabdi Kariim Fagaasi yaa taasoo asablaba نبت قليل